Allahu Akbar. Allahu Akbar. taagannahay inaynu marno barowadii koowaad oo gudaheenna ah maanta waa 23 ballantu say ahayd saaka gudaheennaynu ka maraynaa barowada inaga iyo daraawiisheenna iyo ciidanka asluubta halkan saaka 2 jeer baan la maray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabka loo maray wixii daliil ahaa macallimiintiina iyo taliyaashiina loo sheegaya waana idin soo gaarsiiyey qaarkood wixii ka dambeeyana waa isa saxayna inta hadda aad muujiseen weli kow ma joogno ka badan baa layna ka rabaa waayo meeshaynu maraynaa waa farxadda shacabkeennii oo dhan baa jooga odayaashii iyo dumarkii iyo carruurtii waa ina daawanaya waxaa loo baahan yahay marka guntiga inaan meesha iskaga dhigno aad iyo aad baanu hawshaas idinku boorinaynaa